دهور وناكسين داتكنا مغليو وحاد كسو الواتان ورقة دهور يكل مية قد بده وقوة وين وحاكا مدا دولة الصومالية وشيكتي انك بدن لحدن دقالمي وكتر سنة الشباب اني كود الشي ويركا دعايد ديغان هوستاق دقمدا حرديري سيدو كلان اللقوي بابور ويكبوحين قرحيو ciidda madaxda atmis oo deegaanka janaale dil iyo dhaawac ugu geystay dad shacab oo beerley ahaa banaan baxay rabshada wata oo ka socda magaalada Nairobi iyo ganacsatada Soomaalida ah ee xaafada Islii oo saameyn weyn ku yeelatay hawlka qarankeena 17 jirada Soomaaliya oo caawa kulankoodii labaad koobka qaramada qaarada Afrika la ciyaari doona dhigooda Congo heshiis hordhac ah oo laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in ay ka go'an tahay in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2026 ka horna uu shabaab dalka ka ciribtirayo maxbuus Falastiin ah oo ku dhintay xabsi ku yaala Israa'il wasiir ka tirsan xukuumadda Uganda oo lagu dilay dalkaasi oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la duhur wanaagsan dhageystayaal waa duhurnimo talaada warka duhur waxa soo saaray Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud waxaana halkan idin kaga aqrinaya Shucaab Maxamed Daahir iyo Lul Maxamuud Aadan markaana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan ugu horreen ayna ku bilaawnay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan al-shabaab ay ku dishay weerar ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug sidoo kalena lagubay baabuur ay ka buuxiyeen ama ay ka buuxeen walxaha qarxa Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen goob ay ku sugnayeen al-shabaab oo ku taala deegaanka uu simaado degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ciidanka hubanka ayaa weerar qorsheysan xalay saqday dhex ka fureen deegaan lagu magacaabo Xilqabuq oo hoostaga degmada Xarar Dheere hawlgalka ayaa lagu diray xubno ka tirsan al-shabaab sidoo kale waxa lagu gubay gaadiid ay lahaayeen halka kuwa kalena gacanta lagu dhigay saraakiisha ciidanka waxay sheegeen inay gubeen mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen al-shabaab kaas oo Soomaalida ay u taqaano BG halka mid kale gacanta lagu dhigay oo la soo bandhigay sidoo kale meedadka xubnihii al-shabaab ee ku sugan deegaanka Cilqabuq ayay soo bandhigeen ciidanka hubanta ah taakiirka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo mas'uuliyiinta maamulka Xarar Dheere oo ka baxay degmadaas iyo ciidan kale oo ka baxay degmada Eeleer ayaa gaaray deegaanka Cilqabuq waxayna ku soo bandhigeen qasaari al-shabaab halkaas ku soo gaaray sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaa la tilmaamay in iyaga oo dhaawac ay ka baxsadeen goobta xilligii weerarka ee fulay al-shabaab ayaa la tilmaamay in dooni ay ku kala soo dhigeen saraakiisha waxay sheegeen weerarka uu dhacay sidii loo qorsheeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa Yusuf Age oo warbaahin kala hadlay waxa uu sheegay in xubno ka tirsan al-shabaab lagu diray weerarkii xalay dhacay waa intaas ku dareen inay ku jiraan ajaanib fara badan deegaan ka jira dhinaca qofurta masafada 100 km ee degmada Xarar Dheere ayaa nimanka argagixisada qawaarijta ah waxay ka dejinayeen waxyaabo ay habeen shacabka Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan sida caadada u ahaydba halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ku sugan Xarar Dheere runtii waxay si horeba ula socdeen xogaha iyo maxaa hayi sheegay dhagaraha adag waay halka ka maleegayaan xalay ayay ciidamadu maxaa hayi sheegay howlgal qorsheysnay ku qaadeen halka waqtigii argagixisadu waay halka ay falalka ay umada ku dhibaateeyeen ay ka fulinayeen meesha runtii howlgal guuleysta ayaa ka dhacay argagixisada halka gaari xamuul ahaa weyna oo ay waxyaabaha qarxa ay ugu rarnaayeen halkaas ayaa lagu gubay maleeshiyaad ilaa waxa lagu dilay halka oo ay ka mid yihiin maleeshiyaad ajaaniba sidoo kale waxa looga qabtay gaadiid kale oo ay wateen iyo maleeshiyaad kale oo nolosha lagu qabtay marka hawlgalkaas oo xalay waqti dhexe ayuu halka ka dhacay waxa uu noqon ahaa runtii hawlgal aad iyo aad runtii aan loo abaabulay shabakadii channel la socday marka hawlgalkaas guuleystay halka ka dhacay
جديد كان سبع كوش يا جبا جديد حمولة وحيابة أي طبعا أي ساعة أي كا أي كوكينين دوما أي كوكينين أي كوسو قارين أو أي ربين هنا أي كود بعدين ضد كوحيابة عن قرحاس دي برودها ن تنتيرة وحيابة الله متك أي كورهرين أو كود جرتا بحالة عقب كلتون أي كوسو شبان مركا رجها أي الله سعودي gaadiid kaas marka xamuulka ahaa gaari weyn oo PG oo ay ku sireen alaabtaasna waa la gubay maleeshiyaad la socday oo sidaas oo kale qaybuna ay saarneed gaadiidka ay ku sireen waxyaabaha qarxa qaybuna ay gaadiidka la saarneed naalka ayaa lagu laayay ee sida aan ku sheegana waxa jira maleeshiyaad kale oo nolosha lagu qabtay oo kamid ah maleeshiyaadka gaadiidka saarnaa amaya anaga dhankeena haba yaraato wax ciidamadeenu diyaar u fojignaayeen qaarna wuxuu ahaa howlgalkuna wuxuu ahaa howlgal dabcan aan xogihiisa si fiican markii horeba aan soo ayi sheegay dagaalka argagixisadu aan xogooda aan aad ula soconay sidaas darteed ciidamada oo tacadir dheer iyo ku jiray wax qasaara oo dhankeena ka soo gaaray haba yaraato ma jirto qoraal ee soo saartay dawladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkii qorsheysnaa lagu diray in ka badan 60 dagaalmo oo al-shabaab halka lagu dhaawacay saddex kamid ah iyo badan oo ka kala baxay magaalooyinka Ceeldheer iyo Xardheer ayaa gaaray deegaanka Ceelqabow oo hoostaga degmada Xardheer halkaas oo howlgalka uu ka dhacay Ceelqabow ayaa Xardheer u jira wax ka yar 4 km waxaana ciidankii fuliyay howlgalkan ay ka soo baxeen degmada Xardheer ee gobolka Midig la jirto waxaana oo ka soo baxay al-shabaab kuwaas oo waa dagaal howlgalkii khasaaraha lagu gaarsiiyay Cali Cumi Salaad Keenan ee leer gudud ciidamada admis ayaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose waxay dil iyo dhaawac ugu geysteen dad shacab aha oo beerley aha deeqo Maxamuud Maxamed ayaa ino faahfaahinaysa wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegaya in ugu yaraan hal qof uu geeriyooday shan kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu madfac ku dhacay beer ay karareen moos oo ku taala duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose dad goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in saddexdii habeenimo uu madfac ku habsaday gaari moos laga rarayay oo yaalay beer ku taala meel qiyaastii 4 km u jirta deegaanka Janaale shanta qof ee dhaawacmay waxaa ku jirta gabar ganacsata ah oo lahayd rarka mooska laga qaadayay beerta gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur ayaa warbaahinta u sheegay in madfac ku dhacay dadka beerta joogay laga riday xira ay degan yihiin ciidamada midowga Afrika gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in la wada maqlayay jugta madaficda ay soo tuurayeen ciidamada ATMIS ay ku soo dhacayay beerta ay ku sugnayeen dadka shacabka ahaa sidoo kale dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyay madaficdan xalay ku soo dhacday deegaanka Janaale sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS ay ka wada hadleen madaficdan ku soo dhacday deegaanka Janaay Cabdalla inay iyagu tuureen waxa ayna sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen inta badan ciidamada ATMIS ayaa lagu eedeeyaa inay dilaan dad shacabka oo aad baad u mahadsantahay deeqa iminka hadii aynu eegno Kenya banaan baxyo rabshado wata ayaa ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyadoo ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan xaafada Islii arrintan saameyn xoogan ay ku yeelatay wararkii ugu dambeeyay maslaxa Abuukar Haaji ayaa soo diray Diwad baxyo rabshado wata ayaa ka socda bartamaha magaalada Nairobi iyadoo taageerayaashii ugu badnaa oo taabacsan Raila Omolo Odinga ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Nairobi ciidamada oo tiro badan ayay dawladda geysay wadooyinka ugu muhiimsan si ay uga hortagaan dadkan isoo abaabulay ee doonaya in mar kale ay muujiyaan shucuurtooda iyaga oo aaminsan in madaxweynahooda uu yahay Raila Omolo Odinga oo dhawaan wadahadaladii dawladda ay ku baaqday sheegay inaysan socon karin maadaama dawladda ay dalbatay in hannaan baarlamaani ah wadahadaladaasi ay u dhacayaan iyadoo uu diiday Raila Omolo Odinga oo uu doonayay in meel ka baxsan baarlamaanka lagu wada hadlo wixii gorgortan siyaasadeed aana halkaasi lagu soo gabagabeeyo dibadbaxyada ayaa waxay ka socdaan meelaha ugu muhiimsan caasimada iyadoo farsamagaalaha sidoo kale laga hortagayay dad isku dayay in dibadbaxyo ay sameeyaan isla markaana ay burburiyaan hantida dadweynaha iyo kuwa dawladda taageerayaasha Raila Odinga ayaa la arkayay in wadada Ngong Road ee bartamaha magaalada Nairobi dhacda inay ku gubeen gawaari nooca dadweynaha ah ee BL-ka isla markaana lama soo warin wax khasaara hase ahaatee waxaa la arkayay muuqaal laga duubay gaarigaasi oo gabi ahaanba gubanaya dadkii saarnaana ay ka baxsadeen iyadoo ciidamada ammaanka halkaasi ay soo gaareen oo ay isku dayeen
muddo dhowr saacadood ah in ay baqtiijaan. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Azimio ayaa kala hadlay warbaahinta maxalliga ah taageerayaashooda uguna baaqaya in ay guryaha ka soo wada baxaan oo ay dareenkooda muujiyaan, iyadoo Raila shalay mar uu warbaahinta la hadlay uu dalbaday in saakay aroortii 12 subaxnimo ilaa 12 maqribnimo ay tahay qof kasta oo isaga daacad u ah in bannaanka uu soo baxo isla markaana isu soo baxyadan uu ka qayb qaato. Dowladda oo ku hanjabtay in awood ciidan ay u adeegsanayso ayaa u muuqata in ay ka dhabaynayso iyadoo ciidamada ammaanka feejignaan iyo dadaal dheeraada ay wadaan. Inkastoo aan la ogaan karin ilaa iyo iminka khasaaraha, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ee ay sababeen dibadbaxyada ka bilowday maanta qaybo ka mid a magaalada Nairobi, haddana ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si gaar ahaaneed arrintan saameyn ay ugu leedahay, iyadoo ganacsiga Islii uu yahay mid si teelteela u furan, dadkuna ay feejigan yihiin oo mar kasta xaaladda iyo waxa ku soo kordha ay qiimeyn ku sameynayaan. Waxaa la filayaa in galabnimada maanta oo Talaada ah Raila Odinga uu mid ka mid a fagaarayaasha Nairobi kula hadlo taageerayaashiisa, isagoo ay u badan tahay in uu sii xoojin doono rabitaankiisa ah inay socdaan bannaanbaxyada dowladda looga soo horjeedo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Markaana xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa caawa la ciyaaraya xulka Congo kulankooda labaad ee tartanka AFCON Under 17 ee xidigaha da'doodu ka yar tahay 17 sano. Xulka Soomaaliya ayaa laga badiyay kulankii koowaad ee la ciyaareen martigeliyaasha tartankan ee Algeria. Ciyaartooda xulka Soomaaliya ayaana si weyn ugu diyaar garoobay kulanka caawa. Ciyaartu dhexaysa Soomaaliya iyo Congo ayaa waxay soo geli doontaa caawa saacadu markay tahay 10 habeenimo ama caawa 4 saac xilliga geeska Afrika. Ciyaartan ayaana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Nelson Mandela ee dalkaasi Algeria. Tababaraha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin ayaana sheegay inay si buuxda u diyaar garoobeen ciyaartooda daayarka, isla markaana guul u rajeeyay kulanka caawa ay wajihi doonaan dhigooda Congo. Heshiis hordhac ah ayaa waxaa laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaya. Deegaanka Farriidood oo qiyaastii 40 km kaga beegan waqooyiga galbeed degmada Mataban ee waqooyiga gobolka Hiiraan oo maalmihii la soo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed ayaa lagu guuleystay in laga gaaro heshiis hordhac ah oo xabad joojin ah iyo in la kala qaado ciidamadii labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dirirayay. Duubeeshiisiintan labadan beelood ee walaalaha ah waxaa garwadeen ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, waxaana ka soo qayb galay nabadoonnada iyo dhaqanka labada beelood. Dhanka kale, amniga guud ee deegaanka lagu dagaalamay iyo dhaqangelinta xabad joojinta waxaa kol hore gaaray oo la wareegay talisyada ciidamada xoogga dalka sida qaybaha 21aad iyo 27aad. Heshiiska horraca ah waa kala seexdeen labadan beelood ayaa ah kow in labada beelood ay aqbalaan oo seexaan xabad joojin shuruud la'aan ah in la kala qaado ciidamada ah labada milisha beeleed ee isku horfadhiyay goobihii ay ku dagaalameen. In amniga ah iyo dhaqangalka heshiiska xabad joojinta ah oo ay beeluhu ogolaadaan mas-uuliyadeeda inay la wareegaan talisyada qaybaha 21aad iyo 27aad ee ciidanka xoogga dalka. In shirweyne dib u heshiisiin oo si rasmi ah labadan beelood ay u dhan yihiin la isugu yimaado 4 maalin kadib dagaalada qabaailka ah ee sababaha dhimashada iyo dhaawaca ayaa ah kuwa ku soo laalaabtay deegaanadan, waxaana sidan oo kale mar walba oy noqoto barwaaqo ka dhaca dilal salka ku haya aanooyin qabiil. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Luusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2026-ka ka horna uu Shabaab ka cirib tiri doono gudaha dalka. Axmed Siciid Axmed ayaa inooga diyaariyay warbixintan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay dood furan oo su'aalo lagu weydiinayay, isagoo ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, barnaamijka diin cafinta Soomaaliya, wada shaqaynta isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo tan ugu dambeysa oo ah wada hadallada Soomaaliland. Su'aalaha madaxweynaha la weydiiyey waxay ahaayeen kuwo fara badan, waxaan sa warbixintan idinkugu soo koobayaa qodobadii ugu muhiimsanaa hadalka madaxweynaha.
madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ugu horeen ka hadlay dagaalka ee dawladdiisu ku qaaday kooxda al-shabaab isagoo u cadeeyay inay qaateen siyaasad ah inaysan go'doomin shabaabku magaalooyinka laga qabsaday sida hore u dhacday taasina hadda lagu guuleystay dagaalka ka soo bilaawday beledweyne iyo matabaan inta u dhaxeysa maantana muxuu ahay meeshaas ku soo haray marka la isku daro galmudug iyo hirshabelle dagaal qorshaysan u ahaa mobilizationka ama dhaqaajinta macuusleyda ka qaybgal dagaalka waxyaabaha mabaadi tiirarka lagu dhisa waxaa ka mid ahayd dadka soomaaliyeed inay dagaalka ka qayb galaan si aanay sidii hore oo kale jasiirado bad shabaab ku dhex yaalla ay noqon markaan dowladda soomaaliya oo shacabkeeda wada tahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la qaato shabaab in la xaaqo dhinac loo xaaqo sidaas daraaddeed baabuurka gaalkacyo ka soo baxa saake xamar waa imaanaya madaxweynaha su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa inuu xafiiskiisu qaatay awooddii ra-iisul wasaaraha iyo inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ma ogi cabdicasiisow meesha ay sal ku leedahay prime ministerka awooddiisii inaan aniga xayuubsaday ma prime ministerka saas yiri ma ogi ma meel kale laga yiri ma ogi ma dad anagi prime ministerka qoorta inaan isku galna rabay aa yiri sidii mararka badan prime ministerka aniga di muxuu ahay mana dirirsanin awoodna iskuma haysan awooddiisana ma haysto awooddiisuna dastuurkay ku qeexan tahay taydana dastuurkay ku qeexan tahay marka qodobka ah ra-iisul wasaaraha awooddiisa aa maroorsatay waxaan leeyahay dib u eegis ha lagu sameeya meesha ay salka ku haydo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa kale uu ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada gaar ahaan tabashada puntland ay hadda qabto iyo waxa ay salka ku hayso puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaa laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada soomaaliya inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanan ka mujaamalayn ama qurxanayn halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin ma garanayo laanna sumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaan miidiyaana waxaa laisu marsiyaahay dhaqanka dowladnimada ka mid ma ah ajendaha geedisocodka dowlad dhisidda soomaaliya dowladda puntland coday ku leedahay talay ku leedahay sida dowladaha goboleedyada kaleba ay ugu leeyihiin madalaan u leenahay dowladda puntlandna madashaasi waa ka soo qayb gashay shirki u dambeeyo hadda bay dhaba ka dhacay intaan ka ahayn inta kale goobjooga ka ahayn heshiisyadan gaarnay nala qaateen waxbay ka saxiixeen bayaanadi waxbay ka soo saareen shirkii hadda oo aan isugu tagnay baydhabo ayaa ka maqnay dowladda iyo hoggaanka puntland ay ka maqnaayeen isagiina waa iswarsannay ayaga waa warsannay dee inaanay shirki ka soo qaybgelin noo sheegeen annaguna dee kumana cambaaraynayno sababahooday leeyihiin meeshii shirkii waxaa laga magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanaa saddex madasha inay baxaan puntland tagaan dowladda puntland la soo fariistaan soo warsadaan waxa dhibaatada iyo tabashada ay qabaan madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waxa uu caddeeyey in qorshihiisa ugu weyn ay tahay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro may 2026 markaasoo waqtiga dowladdiisu uu ku eeg yahay aniga waxaa iga go'an inaan horta hoolki u noqonin si aan aniga hoolki ugu noqoninna dadka hoolki ugu dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley maxuu ahay wakiiladiinni keena inaanay u noqon waayadana waa ku tala jirnaa qorsho cadaa dowladda uga degan dalkan qof iyo cod ayaan dhaweed waa la isku dayay dadaal badan iyo dood badan wax waa laga sameeyey laguma guulaysan asbaabta wax kasta ha noqotee markaan daqiiqada u dambeysa doorashada mugi sanad ka dhiman tahay iyo mugay 6 bilood ka dhiman tahay iyo bilaabi mayne haddaan bilaabaynaa maantaan bilaabaynaa geedisocodkaas 2026 qof iyo cod dadkan uu ku geli lahaa qof iyo codku sidoo u ekaana modelayaal badan oo qof iyo cod ah jire keen qaadanaynaa waxaasoo dhammi waa sheeko noo dhiman laakiin 2026 waxaan rabnaa dalkan federal institutionska in lagu soo doorto qof iyo cod waxaa kaluu madaxweynuhu ka hadlay inuu xoogga saari doono dhammaystirka dastuurka dalka diin cafinta qorshaha xiga haddii kooxda al-shabaab dalka laga saaro iyo qodobo kale madaxweynuhu waxa kale uu sheegay inay ka shaqaynayaan in bulshada caasimaddu ay doortaan dadka madaxda u ah maadaama hadda ay magacaawdo dowladda federaalka
isagoo ugu dambeyn cadeeyay inay wada hadallo u socdaan Soomaaliland oo uu rajaynayo inay noqdaan mid dhal. Waa markii ugu horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goob fagaara su'aalada dadweynuhu ay ku weydiiyaan tan iyo markii dib loo doortay bishii May 15-keedii sanadkii 2022. Halka warka duurad kala socotaan waa ka yareen markaan aqbaraadka ka baxsan Soomaalida. Qadar Aadan oo aha maxbuus Falastiiniya ayaa ku dhintay xabsi ku yaala dalka Israa'il subaxnimadii Talaadada kadib markii uu cuntada ka soomay ku dhawaad 3 bilood. 45 jirkan ayaa dhowr jeer oo hore wax uu ka soomay cuntada kadib markii la xiray isagoo aan wax dambi ah geysan maxkamadna aysan soo eedeen. 45 maalmood ayuu ka soomay cuntada sanadkii 2015kii si uu muujiyo inuu diidan yahay xariga iyo tacadiga sharci darrada ah oo ay ku hayeen Israa'il isagoo aan wax dambi ah lagu soo oogin. Maamulka Yuhuudda ayaa dhibaato waxay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta iyadoo ay sii kordhayaan tacadiyada ka dhanka ah bani'aadantinimada ee lagu hayo dadka rayidka ah ee Falastiin. Ugu dambeyntiina Uganda haddii aynu eegno askari ilaala ah ayaa toogasho ku dilay wasiir ka tirsan dowladda Uganda maanta oo Talaado ah kadib markii uu soo ifbaxay khilaaf gaar ah sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaasi Uganda. Charles Ingola oo ah wasiir dowlihii wasaaradda shaqada ayaa waxa toogasho ku dilay askari ilaala u ahaa sida ay qorayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Uganda. Wuxuu ahaa Cornel Ciidan oo shaqada ka fariistay ninka weerarka geystay oo aan si rasmi ah loo aqoonsan ayaa ka dib istoogtay sida ay sheegtay warbaahinta dawladda Uganda. Toogashada ayaa ka dhacday gudaha guriga Charles Ingola oo ku yaala xaafad ka tirsan caasimadda Uganda ee Kampala. Dambi baarayaasha iyo booliska Uganda ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay sababta ilaa iyo hadda ma cadda, balse warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay inuu jiro muran muuqda oo ku saabsanaa mushaarka ilaalada wasiirka la dilay. Gudahaana waa nagaynta warkii duurad kala socoteen KNN.